بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على حلمه بعد علمي وعلى عافيه بعد قدرته وصلى الله على سيدنا محمد النبي زايد رسول ملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم لن يرى وحن كسر يهود يسومالي حريركي dhex maray si kastaba ha ahaadee xidrhiiradaas oo aan kasoo billownay xilligii nabiyullaahi ciise ka hor calayhisalaam ka hor aan ka soo bilownay waxa weeyaan xilligii faraacinnada ilaa maa maalinka maanta ah oo aynu joogno qarnigan aan joogno waxa weyaan yahuuddii xilligaas io xilliyadii ka dambeeyey ku dhex miilantay shucuubta soomaaliyeed waxa weeyaan qaar baa isguursaday ubad bay dhaleen laakiinse waxay ka tirsan yihiin qabaa'ilada soomaalida ay ku kal, ay ku kala jiraan ay ku kala tirsan yihiin wayse is og yihiin asal ahaan laakiin lama odhan karo maxay ba -e, ahayd iyo baha awowgaaba waxa ahaa ee yahuuddi ahaa ay lama odrhan karo waa qalad way soomaaliyoobeen waa soomaali waa dad islaam oo soomaali ah meelkasta ha joogeen nfd ha joogeen soomaali galbeed ha joogeen jabuuti ha joogeen soomaaliya ha joogeen shanta soomaali meel aysan joogin ay ku jirin male laakiinse way ku kala badan yihiin waxaan kasoo bilaabaynaa horena aan u sheegnay buurahaa mabla aan ka soo bilownay aan sheegnay illaa iyo waxaan ku kennay ceelkiiiyo jabuuti ayaan ku kennay dhowr goor dhowr kliib oo hore ayaan waxaan ku soo celcelinnay in buurtaa ugul ee agagaarkeeda ay magaalooyin ku aasan yihiin haddaba buurtaa ugul taariikhda weyn ay leedahay ee ballaaran intaynan gelin tan iminka aan wadno aan sii tixraacno aan sii wadno oo ah milankii dadka dadyooga yuhuudda ahaa ee dalkan yimid dalkan kolka aan leeyahayna waa min nfd ilaa soomaali galbeed oo aan leey waa shanta soomaaliy markaan ka hadlaya dalkan aan leeyahay meel gooni ah ma aha waayahay dhalinyaro boqol gooro horen waan sheegay dhowr waana sheegi doonaa ka daali maayo dalkan wuxuu u baahan yahay aqoon wuxuu u baahan yahay midnimo bimacnaa iskala faquuqi wuxuu dhalay in maaragtay hal qabiil gudihiisa ay isfaquuqaan yahuuddii aanu u soo laabanno kolka faquuq waxaa la yidhaahdaa takooris ayaa la yidhaahdaa yuhuuddii aanu usoo laabano marka markaan ka soo daadegno markaa aan kasoo daadegno yuhuuddii ku dhex milantay dadyooga reer jabuuti animaano markaa awdal annimaano saylax magaaladaasi taarikh aad u ballaadhan ayay leedahay oo mudan in jiilasha yaryarka ah ay ogaadaan ay xusaan ee mar walba ay xusaan waxay ahayd saldhiggii ugu ballaarhnaa oo xabashida lagu jibeyey ee imaam axmed guray axmed ibraahim gaarane ee uu ku jibeyey nimankii minilig waday iyo nimankii kale bortugiiska ahaa ee ilaa iyo adisababa lagu dhowaaday taariikhda iminka aan wadno waa ka gooni kol dambe ayaan ka sheekayn doonnaa haddii alla yidhaah laakiin iminka waxaan wadnaa yuhuuddii xilligaasi ku milantay nabiyullaahi ciisa ka hor calayhi salaam faraacinadii qaar baa soo raaci jiray oo ayaga u shaqayn jiray lana shaqayn jiray qaarkood sida matalan xidigiska maraakiibta ayagaa u qaabilsanaa matalan naaquudinimada ayagaa u qaabilsanaa markaa way soo raaci jireen kolkay imaanayaan dhulkan buunt bunt waxaan soo sheegnay ilaa ay xeebtaa casab inuu ka soo bilaabanayo ayuu ahaa haddaba yuhuuddaasi ma baabicin aan soo soconno marka aan dhimaano hargeysa aan dhimaano laasgeel halka la yidhaahdo taariikhda aadka u ballaaran aadka u facaweyn taalla xataa ka facweyn tii faraacinnada aada uga facweyn waa halka la yidhaahdo laasgiel dhagax kure dhagax nebi galay wawaxaweyaan waa dhulka eetaariikhda asliga ah taalla ee adduunka waayo adduunka inuu halkaan ka askunnay ayaan sheegnay soomaaliya u ka askunnay oo taasoo aan ku salaysiinay caddeyn uga dhignay d n a ga aan caddeyn uga dhignay anigu kama an dhigini ka hortay jaamacado fara badan ayaa ka dhigeen harvard oxford cambridge jaamacado fara badan oo caana oo dunyada caamku ah ayaa sameeyeen tirakoobyada badan sameeyeen wanigii sheegay annaga marka isirkan qaaliga ah ee la yidhaahdo soomaali somaal waa isir aada u qaali ah marka dadkan milankooda ma fara badna hamoodin maaragtay dad fara badan hamoodin laakiinse iminka ehel bay noo yihiinoo qabaa-iladii ayay ku milmeen oo qabaa'iladii ayay ka tirsan yihiin kolkaa waa ehel laa cidna ma odrhan karto sidaa baa ahayd sidaabaa ahayd ciddii tidhaada qabiilkaas uu ka tirsan yahay ayuu meel kaga dhacay cnwax kal maaha ocomarka wqoyi bariiow waqooyi <mile> bari intaadan tegin bari ka bilow meesha la yidhaahdo cerigaabo waxaad ku xijisaa waqooyi bari ku xije oo dhinacaa iyo mayd iyo xiis xeebahaas ka soo wareeg xeebta boosaasoodkaale soo soco waxaad tagtaa koonfurta tag muqdisho ka bilow muqdisho nagii sheegnay in maaratay xaafad dhan la yidhaahdo baraak cabdow baraak cabdow baraak waan garanaynaa aa magac ay la baxaan dadkan yuhuudda ay la baxaan waay taarikh marka aad baaraysa cid aad rabti inaad ogaatid kuw magaca ayaa raadsanaysaa magaca noocaas ayaa la baxa magaca noocaasa reerkaasaa la baxa ciddaas ayaa la baxda markaa barag waxaa baxsada nibankan yuhuudda ayaa baxsada magaca nocaas barak cabdow magaalada muqdisho ayay ku taallaa waxaafad dhan baa loogu magacdaray odagaasaa deganaan jiray la dhihi jiray cabdow cabdow baraak iyo saalax baraak woannagii ka soo sheegaynay inay julibn ku lahaayeen beero waaweyn oo aad u ballaaran hanti aad u fara badan xoolo inay ku lahaayeen oo anagii soo sheegnay oo caruurna u ku dhaly ninkii layidhaahdo cabdow bin baraak oo guursaday gabadhii la dhihi jiray faadume makaanjire faaduma makaanjire makaanjire waxaa la odhan jiray ninkii geesiga ahaa halgamaaga ahaa naib bnd laoan jiray cahkan wuu socdaa cashirkan wuu socdaa wuxuu daba taagayahay casharadii soomaalida iyo yuhuudda ayudabadaba socdaamalaakiin halkan ayaan ku hakinaynaa mar walba waxaa la yidhaadaa maxaad ugaabasaa waxaan u gagaabayaa mental age o physical ageka biniaadamka iskumid maaha rabbigba iskumid kama dhigin lakiin kolka in yar la qaato wax badan baa la fahmayaa laakiin mar haddii wax badan hal mar lasii daayo waxaalaga yaabaa in yar in laga fahmo markaa si loo wada fahmo ee dhalinyarada jiilasha cusub ayudhuuxaane u gartaan in dalkan aqoon uu baahan yahay oo antrobolojistubaaanyaaoo areolojistubaahan yaa oo filolojistubaahanyaaoo etnologist ubaaanyaa ubaahanyaa culumtii kalena ubaahan yahay e dalka lagu hormarin lahaa dalkan qori uma baahna wuxuu u baahanyaa aqoon aqoon buu u baahanyaa dalkan dalkan kolka aan leehna waa min nfd soomaaliya soomaali galbeed jibuuti waa shanta soomaali meesha ee joogto aqoon baa la doonaya tusaale aad wanaagsan aan ka soo qaadano reer jigjiga waa idiin hambalyaynaa bilxaqiiqa reer jibuuti waan idiin hambalyanaya sidaas lamida horumarka ballaaran aad samayseen waxaweyaan kadalika waa ku dayasho ayy mudan yihiin in lagaga daydo wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wbarakaatu